السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتي نانا لسعتي مانتا وحد اوغيدين عيدان كالدولة ان يقولوا وين قارين ان لغو اماني مدين رمت ربي اجع وحيقا عانتا كوب لغين لابد لن يرأى ويلل يرأى او قاريكي اي وتين مركي لغشكي عيدان كأورانتو كجرا ايجي لقاتي كدمن قاري اوخر محا كالسوكر ده دبا ميد كاميدا وليبا كنير او عدو جيدين سور جيسينو كاسي هاي ايال لحقيجين وحقبضن بحيجي وحنا تاسي اي كانتاي ان ماليه او تلمامي عيدانكو اي كوبحين وليبا عيدانكا اه بوليسكا يسيدوكا نوصوبة دا او ودجرا وحا لطاقي هالكا لو يقان عيالا شبيها هوتيل لغو مغا عاو قوليد وحا هالكاسي لاماها امنيو اي قعانتا كسو ديگين نن اللي يرادو احمد احمد او اه سيدا لشيغي ملكي لها هوتيلكا هوتيلكا ملكي ليه سمحا لغربا واسو اشي ماشي تاغر waxaa ay xaqiijiyeen dhalinyarti la qabtay inay ku soo dageen hotel guuleed markii ay ka yimaadeen gobolka shabeelaha hoose milkiilahan ahmed leeyraado warq waxay xaqiijiyeen inuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn dalka dhulalka ugu badan ee wadanka kulay ismayaasha ganacsiga laamaha amniga qudhooda kuma cadeynin ninkan in waxa lagu soo eedeeyay ay sax yihiin asayashe meesha ayaa lagu jeebeyay waxaana hadda uu gacanta ugu jiraa هي أدى نوصوكي دالكا وحا الله هيستا إيدا أه إن رجي لقبتي ميد كاميدا أو سيد توصا أفر موقعين أو تيركي سكسو دالي لاما أمني القاركو دي الله اللي وحا إيحق الجيل إن أحمد لو يديين وحا أوكا أوكي هاي وحا أولا الشاقي إن وحا أوكاها لأوهي إن إساقا قفك أو تيركي سكسو دالي إيا كانكا بحايا برسات اللي يرادا أيها كو أدكيستي إن هوتيل كاس أي دقنايين مالمو ولو أي سان عاي من ترادا waxana kadib ay xaqiijiyeen in gaari loogu diyaariyay ee isla ceelasha biyaha halkaasna ay gaarigii ka soo wateen maantadana ay dhacday in gacanta lagu dhigo ayaga oo qorshahoodu u ahaa inay gaariga magaalka soo geliyaan sida wiilka yar laga xigtay qorshihiisuna u ahaa inuu qarax haasto dad masaakiin oo Soomaaliyeed uu ku baabiyo ilaahay laakiin ma kasin hadaba intaas kadib maxay kaloo sheegeen sida wararka aan ka xaqiijinay waliba laamaha amniga qaarkood waa inuu xaqiijiyeen waxa ay sheegeen dhalinyaradani in uu jiro gaari nuuciisa uu yahay nooha oo qarax sida magaalada muqdishona ku dhex jira waxay sheegeen inay saddex rag ahaayeen labada la qabtay marka laga reebana mid kale oo gaari nooha ku qoran uu magaalada ku dhexsan yahay halka uu joogo iyagu ma aysan sheegin ilaa hadda oo waxay leeyihiin ogaal uma ahayn waxaa la weydiiyey inay heli karaan tafaasiil kale intaas ka badan laakiin annaga طبعا ان لا مه امنيغا لسيي حقتاس ان كلي او تفاصيلش ايرادكا وا اوغامين وا حد جينا ان اسي غدبي كرني انت اناي كو اكاي برسا waxay xaqiijiyeen in gaari nooha ah uu jiro magaalada muqdisho uu ku jiro nin ayay kooxdo kamida oo rabo inuu naftiisa haligo dadna bad masaakiina laayn oo magaalada ku jiro ayay ka digeen aad ba oga xumahay in aanay la mah amni wargelin siinin dadka Soomaaliyeed oo aysan dhihin qatarta noocaas ayaa jirta ama aysan shacabku weydiisan inay u soo sheegaan haddii ay tuhun gaari nooha ah ay arkaan ay ka shaqeeyaan aad baa wax ma sida awoodeed waa idin soo gudbinaya walaalayaal waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan wax walba oo amnigeena muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed nabadbaado ah haddaan nooha gaari ah aad ka shaqeysid aad aragtid fadlan laamaha amniga kugu saqey wac haddaa awoodi weys wariyaasha soo wargeli aan aniga ka mid ahay waxaan rajayn doonaa inaan si hoose laamaha amniga ugu sheegno macluumaadkaas hadda axmed oo raggan ay farta ku fiiqeen inay hoteelkiisa deganaayeen si fiican loogu soo dhaweeyey ayaa eedaysana ah kuna jira gacanta dowladda waxaana la xaqiijiyey in axmed markii booliisku ay qabteen ay la wareegtay arrintiisa hay-adda qasubidda loona qaaday xarun hay-addu ay maamusho waxaan ogaan doonaa bal waxa ka soo kordhay arrintan balse sidaa dareemaysid dhalinyartan dabcan dad la soo hagaayay oo la soo aadiyay oo isku soo dhoobay oo ekaayeen xitaa markii muuqaaladooda aad fiirisid ma ahayn dad isku aadana oo fahamsan meesha ay joogeen wayna naxsanaayeen runtii markii la qabtay deegaanka dhulkan inaysan ka siinayaa la xaqiijiyay xitaa waxaa la sheegay markii laamaha amniga oo roondo wada ay raggan la kulmeen in gaariga uu bacaal ka galay meeshaas waxaa fahmi kartaa halka jid ay mari karaan xitaa aqoon badan uma aysan lahayn gaari wadistana in isla ceelasha biyaha loogu bilaabay ayay tan markhaati ka kacaysaa maadaama bacaal ay isku dayeen inay la maraan baabuurka dandaynil wixii kasoo koray ninka hore dhaqtarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee wax ku qala qalabka casriga ah ila briskobiga ama laserka
دكتور كا ودبولي باهي عافي مادي لو ادي جري ودمد دبدا وحو فيلن دونا دمان قلين كو جود يكو عسريغا هي ليسركا مالين ولي وحو هيغا كوغو يهاي اسبيتال كشافي مغالده مقدشو اي هرو غار امو خي فافاهين تا ديري خل خرير لمبرده شاشده كاغا موقنيه هياي هياي وإمارة لكشري هومس ليميتد هويغا قروح دله هلكا اد كهليسو وا نيروبي اها كمقنان إمارة لكشري هومس ليميتد waxay guriyaha ka dhistaa Nairobi gaar ahaan xaafada Backland dhismaha koobaad waxa uu leeyahay adeeg kasto sida goobaha cibaadada dhismaha waxa uu leeyahay madaris goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray cafeteria supermarket farmashi goobaha caruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambulance xaaladaha degdeg ah habka lacag bixintu waa hab sahlan waxaana socda barnaamijka 9ka maalmood ee ku eg 3ka bisha September ella magac baxay hoygu waa muhiim ahanti yelo kaasi oo aakhima dibis kala bar ah in aad guriga rabto ku iibsanayso sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixinta tahay 4 sano oo bilaa dulsaara wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited xafiisku wuxuu ku yaalaa Linana Road Heligam Nairobi Kenya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqata